gudoomiye hore ee gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sidi oo wareysis iyo telefishanka Star TV ayaa waxaan wax ka waydiinay ciidamada AMISOM tacadiyada ay ka geystaan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiqaadir Sidi ayaa sheegay in markii gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose uu ahaa oo la xisaabtami jiray ciidamada AMISOM markii ay tacadiyo ka geysanayaan gobolkaas, balse hadda ay mudan tahay buuri su'aashaash in la weydiiyo gudoomiyaha haatan talada haya gobolkaasi, balse waqtigii aan joogay ayuu yiri waxa waan la xisaabtami jiray ciidamada AMISOM haddii ay dhibaato ka geystaan gobolkaasi. Waa kan isagoo arrimahaas ka hadlaya. Wariye, runtii waa kaaga mahadcelinaa su'aashaas. Anigu xilligan anigu gobolka joogay oo maxaa ku raada Shabeellada Hoose, haddii qadaf yar shacabka Soomaaliyeed loo geysto anigu waa ka hadli jiray. Markaati baad kaadeen shacabka Soomaaliyeed, macnaha ciidanka aanaa horsocon jiray. Horta goorma wax la hadlaynay aniga aab la socday. Marka saaleligeed marka ciidanka AMISOM xilligii aniga laga qaaday xilka, wixii ka dambeeyay xogo waxyaalo badan ka dhaceen waa maqlay, idaacadan ka maqlay, telefishinadan ka maqlay. Waxay ku haboon tahay ragga maxaa kore xilka haya oo hadda xilka haya inaad weydiisaan su'aasha, sababto ilaa shaqo qof uu leeyahay. Anigu marka waxaan oran lahaa xilligaasi maxaa kore aniga aan joogay waxa dhacay waa jiray, wixiina AMISOM maxaa kore waxaan ku qasabnay inay xaliso. Waxaa jirtay maxaa kore dayaradaha drowniska iyo gantaale Tomahawk iyo Kuruski, macnaha waa aniga waa ka degi jiray. Waxaan oran jiray hal shacaba, hal shacab iskaba dhaaf geed oo shacabka maxaa kore ay leeyihiin ama geed canba hadduu ku burburo, macnaha dacwan maxkamada Hagan aan ka balaqaanaa ku soo oogo iska dhaafeen binaadin wax loo geystay. Xilliga aniga joogay haba yaraatee nimankii argixisay waa lala dagaalami jiray, wax shacab wax loo geysan jirina ma jirin. Sale is-ammaani maayo, mar haddii wax loo geystana maqdha waa la siin jiray. Saleligeed marka arrintaasi aad baan ugu xunnahay hadday wax jiraan, laakiin waxaad weydiin kartaan saraakiisha ciidamada xoogga degla Soomaaliyeed ama saraakiisha AMISOM oo hadda xilka hayaan ama gobortooraha maxaa kore xilka hay-adda gobolka jooga ama ragga maamulka ah ama ragga maxaa kurada ismaamul goboleedyada aad weydiin kartaan. Laakiin hadda maxaan ku irahdaa anigu haddii jiraan shacabku wax loo dhimayo, macnaha waa u istaagi lahaa ama cidda hadday iisoo dacwoon lahayd. Laakiin ilaa hadda dacwadii ma soo gaarin, waxba liima sheegin. Saaleligeed marka in la xaliyay in kalena googi idaacada wax laga sheegay telefishinka waa maqlay, laakiin wax buruufa ilaa hadda ma hayo. Inta badan gobolka Shabeellada Hoose oo ah gobolka ay inta badan ciidamada AMISOM ka hawlgalaan iyagoona u jooga la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxa ay dadka gobolkaasi ku sugan waxa ay sheegaan cabashooyin la xidhiidha in ay tacadiyo u geystaan ciidamada AMISOM iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwaasoo madaafiic ku garaaca dadka shacabka. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.